ويهي وعن ولاكسن ملكستا دونك كتشوكتان هكا عن نغلسوتان وكاف تنكي سياسة ده ايو علي حراري هدبات تباد كستا مانتو كالي وحاد نغبرتين امانو انيسو قد بنو كاف تنكا سياسة ده ايو بلس وحيا لها سوماليا دمانتي بل كجرة قبل كستا ايو دقم كستا هسيها تبل علي ayaan bal ku wareejinaya bal waxa uu ino hayo ali ku soo dhawo kaftan ka siyaasada waad maasantahay yasiinow qodobo badan baa ino haya oo aynu meelo badan ku eegi doono si waqtiga aan uga faa'iidaysano waxa aan ku bilaabi doonaa arrinta ugu hadlaynta badan leh wadankii soomaaliya hormka ah dhowaan markii ra'iisul wasaaraha ethiopia uu booqashada ku tagay wadanka soomaaliya magaalada muqdisho waxa marka dadku ay aad xiisad weyn oo ka cisay tensionkii dadka waxay ahayd in ethiopia ay soo jeedisay in ethiopia soomaaliya la isku daro oo hal dal laga dhigo iyo qodob kaloo ah in maalgashi afar dekadood ay la wareegaan ethiopia iyo dowladda federaalka oo laga filayn in wax badan ay u ogolaato dowladda ethiopia arrimaasi ayaanu eegi doonaa waxaan u kala dhigi doonaa dhowr qaybood dhinaca dekadaha qayb baanu ka dhiganaa qaybtan ethiopia iyo soomaaliya ma midoobi karaana qayb baanu ka dhigi doonaa waayahay qaybta afarta dekadood horta fikirkani waxa uu ka yimid imaaraadka carabta imaaraadkii federaalku markii ay iskaga hor yimaadeen oo dagaal weyn uu ka dhex dhacay oo dhinaca dekadihii berbero oo kale ay ka mid ahay ayaa dhinaca kale loo bedelay ethiopia ayaa imaaraadku waxay siiyeen $3 billion $3 billion $1 billion cash waxaa loogu shubay bankiga ethiopia ethiopiana ku dhalisay in ay ku dhiirirto arrinkaasi waa lacagtaa $3 billion waa fahamta soo maa waayahay ninka iskale dhaxalka imaaraadka ayaa markaa taga adeysa isagu ka ambabaxay markuu dhiirka la galay ra'iisul wasaare cusub ra'iisul wasaarehuna muqdisho tegay dabeetna hadalka wuxuu ka bilaabay afar dekadood ayaanu isticmaali doonaa $100 million baan nahay oo gaajaysan idinku hore $10 million baa tihiin oo meelba bad ay kaga taallo oo khayraadkii lasoo bixi karna marka idinkana caqli xumo aydan haysa annagana badla'aan baan nahaysa aanu isu geysan oo aanu idiin shidno afartan dekadood dekadihiini markaan eegno hal markab baa iska joogo un hal markab anagu waxaan ka dhiganaa kumaankun in aan out meel saas sida aadanay ahaan jirta waaya ninka waxaaso dhan loo sheegayo waa madaxweyne farmaajo waa ninkii ku ololeeyey shalay ma arki karo ethiopia ethiopia waa inoo aragtaa dal lamid oo la siman oo ixtiraam uba naga dhexan karaya farmaajo waa ninkii diiday inuu adisaba booqasho ku tago waa ninkii ethiopia ay ka baqday mowqifkiisa adag oo ay ka gaabsatay oo socdaalkii ugu horreeyey sacuudi arabiya ka bilaabay nin bira oo khatara oo soomaali usoo baxay ayaa ay sawiratay ethiopia ninkii odag ahaa ayaa maanta lagula dhiiraday afar dekadoodna sii iyo mala socotaa farmaajo inaan midoobi karno oo hal wadan noqon karno waayo waxa lax waliba shilka isdhigto ayaa lagu qalaa hadalkan ethiopia soomaaliya hal wadan ma ka dhignaa waxaa ra'iisul wasaaruhu uu kula dhiiriday markuu arkay soomaaliya sida tahay inay dambaska tahay oo shacab u damqani aanu jirin oo madax u damqanaysa aanay jirin waana ku dul socotaa markaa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 
دونا أينان أن يسوسو هرفريسا مركا لغا صوتو أرادي 1977 أو لما الشعب كوب بيرتي ورحمه يعلى الحمه وساس هي لما كان كسر قدمنه إثيوبيا وحم ملكتي شرق وكدنا أقول يعني هذه الصومال ندير قرطكي وحقرط يدير القرشيسن وأي الصومال يكسر ودي تل إيو
ونك سودو في ونك سودو في درد صوصاري درد صوصاري آه. أيك إيش يعني محمد أو كم بالويل آه. مركي كذي انترفيو غير قاضي آه. هذا قال محمد سياد برنامج صوصاري هاي ما يبروش هاي محمد سياد برنامج صوص عرفت آه. ما يبروش هاي واحد روح نكوي ديني آه. ما حد هذا سنيبت هاي وحيري آه. صاحب هذا كوي أنا سعودي آه. ما يسدي بنو آه. أنت كوا حرامي كل قدير ما مقرين أنت دم مرة صاحب هذا سنيبت أنا ما أكون خصبر لكن دركي روح عمو قبور نبا يعني محمد يا برو يا أورق أنا متشر بس دعبه هاي مركز إنجليز كي هو أركي إمي كاني ودعا دي هاي يسوي بوقت أوكي فرماتو كي أو كون بكر من المدي هاي ما دام هو أركي ما من قبل دي أردن وإتو بي سودي بي ياسينو ميو كو حرم علي صاحب دي بي سودي بي صاحب دي بي سودي بي فرماج وحدتك وكسم رلاية منك ياسين وكؤل لي إن إثيوبيا أنا أرق دولد ولا يوضع مصاحبه إن وياهي ننو أرك إثيوبيا إن فرقل من حول القواج إن وياهي ننو صبحي هليئة إن مانت إثيوبيا أتليست وكاقبته أو صغر فريسته إن إثيوبيا كو خصبه إن ينو أرك الدول للسن أو إيضا الله للقرية عن حافظة هلتين لك عين كأها aya horta wuxuu ka bilaabay markii ugu horeysay oo qaadi ugu horeysay ee iska malka weyn kaantay waxay markii uu dhiibay aan ninka wadaaga qalbadaga ayay iyo jugtaas ay shacabka Soomaaliyeed dhamaantood uga gaadhay ayuu haddana jugti labaad ayuu ku dhiftay oo ah Itoobiya afar dekedood uu kala hadlo iyo inuu kala hadlo in Itoobiya Soomaaliya ay dal qura ay wada noqdaan dekedii hunguriyay suu kala hadlay haye horba dhabta dowlad federaalku way ka been sheegaysa farmaajo iyo khayr way ka been sheegayaan waan acting greenian way dad metelay way wadaniyad iyo qeyro iyo Soomaalinimo waxa laga sawiranaya in dad daacad u ah umada Soomaalida shacabka inay yihiin laakiin waxa muujinaysa in daacadnimadu ay shaki galeyso oo umadu ay ka shakiyeyso waxyaabahan ay sameynayaan هذا العلاج ده بعد الدوت هاي استحوي مركز تقوى يدم بكذا كمان شعب next day هو الدفرة أنا كنت دفرة هذا أمور كامسة أمور كامسة قلب بدك أمور كامسة لما تروح وقاتن إن أمسكي وحليه وياه أرجع كل الرئيس الوزراء يبيني وأنا ويتوبيا كمان أول هذا اللي بدك كده إيوه هذي راي كوريا هاي كل مدبان هاي رئيس الوزراء اللي سوى الدعاء لكي توبيا أي بعد ما كذي وش يجي إن ونسوه الشيء دولة دا فدرالك أو أرمى عك وضع لنا إن ما توح كذا بيا أي مديه إن فدرالك أي توصل واحد لنا يعني ما مرد لنا وحصل بوشة هاي مركب وضلي واحد يا وار يا ما وار هاي تاس إنت هاي إنه كذا بحنا وساس إن يا قبيها وشودي ها دود واتا هلك تاجن وحق جبي حوشودي شعب كصومالي وحق جبي حوشودي قيبتي وبلاد من لأن يرد الصومالي أو تشيل كاسي ياسين وقت متشرو وتشيل يوتيوب بدو يستان يهدي لك وري هاي فيسبوك لكن واحد وده قدر كان عيا متشرتو وحصوص عطاه دي أن لقى هرتيج مستقبلك إن صومالي دكت أي شغل كرسة عني كذي، وحصوص عطام مستقبل كصوص عطا، إن علولة يلا ويا عدو، أن قبلنا ما يظن الجيد دولا، أي نقطة أن تكرهها، ينن أرما، وحن نقطة إن كسمايو قبلناكو، ونقطة أن تكرهها، وحن نقطة أن ضد حوستها بقول مليون أوقف. ويا فرماتشي خيرو شلي محاد السمال لا نوقي لنسن مركب بربرائي هشيسك كل قرية سلح قيسك إماراتك إثيوبيا إيه الصمال إيه الصمال محاد أدويد إلا غير مدن بدوبي هذا قيل لا نقول فتين حدي تا أتكحنتهين محاد تن سوسة غرفة لستين أرنك هذا شركة عمل سين هذا ما أنت ضدك أولا الإنسان إني سحتها هي ان شاء الله والله نمشي ما تمليه مركب ما شاء الله بعد 100 قبتين ما انت خير سمال لنا قدب ايا لغا قال هي وقيردان يا زحمد ايا لغا هرت ايا لغا هرت حقنا والله لغا قال هي بركا تاسنا وخلط كره ويا ان وحن اقدرنا وحن اقدرنا مركا ارمها
Somalia iyo Ethiopia inta aynu kaga gudubno inoo eegi doono wixii kale ka soo cusboonaada waxa weeye nin kasta oo Soomaali wuxuu xaq u leeyahay in kharadaadka ay dowladdiisu gasho uu saxo nin kasta waa saxaya ma aha macnaheedu in la yiraahdo ninkaas ama hebel waa mucaarad sida Soomaalidu ay fahmeen dhalinyaradeenni sababtaa un leeyahay way gafeen kaalintoodiina waxa weeye Soomaali weyn oo dhan ka xamar jooga ilaa hargeysa jooga ilaa garowe ilaa kismaayo ilaa meel walba jooga oo soomaali oo dhalinyaray wiigan 80% waxay mashquul ku ahaayeen nin cadaana oo gabadh soomaaliya garowe ku gursaday marka hankoodu waxa uu gaarsiisan yahay intaa maxamed ibraahim ciyaal ayaa wuxuu yidhi nin uu aada uga boqoyo qurbaha joogay oo dhowr jeer soo dirdiray emailo canaan dowladda u dhaliilayo ayaa hargeysa tegey markaas uu yidhi ninkii hargeysa tegey walle hawl baa jirta wasiir iyo wax isibu kooramaa ninkii baa markaa ballan samaysta xafiiskii buu u tegey markuu xafiiskii u tegey ayuu wuxuu weydiistay gaari uu ku tago degmada u dhashay degmada ku tago marka wuxuu arkay hankii ninkii uu ka baqayayba inuu ku siman yahay in baabuur uu ku tago reerkooda ku soo celin lasiiyo yaasiino wadaniyada wadanka shaam la yidhaahdo ayaa imbaraadorkii labaad ee spain ayaa booqasho ku tegey dabeetana xaaskiisii boqoradii ayaa waxay jeclaatay dameer midabkiisa uu caddaan yahay ayaa aragta miyau aragta marka waxaa tiri dameerka ayaan doonayaa in la siiyo dameer cad ma ula aragta marka libaax cad baa jira dameer cad baa jira adduunyada dan isma taqaanee dameer cad weligeed ma arag waxay tiri spain baa la tegaya dabeetna waxaa la raaday ninka dameerka iska lahaa ninaan waxba haysan oo miskiin tacbaana oo dan yara waalloosha waxaa la yidhi boqoraddii spain ayaa doonaysa dameerkaaga inay kaa ibsato weliba lacag fiican inay kaa siiso oo aad siisid u diiday waxa loo maxay sababtaa ku diidaysaa wuxuu yidhi niyo ma ugu bedelaa shan faras fardo aad yaabisa wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi boqoraddu dameerkaaga bay jeclaatee ma doonayso fardo iyo waxa way haysataa marka wuxuu yidhi maxay ku jeclaatay dameerka waxaa la yidhi quruxdiisa ayay ka heshay iyo midabka cadaanka uu diiday waxay la-ayntaa doontid ayaa lagu gaaray waa boqoraddii cidda wax ka ibsanaysa lagu wari xagga kharashka jawaanaad lagu siinaya wuxuu yidhi arrinkaa ma diidani sheeg baa waxaad diidantay waxaan diidanahay buu yidhi boqoraddu markay waddankeeda ku noqoto in ay tidhaahdo shan baan tegayoo waxa ugu fiican ee laga soo qaataa waa dameerka markaa sumcadda waddankeega ayaa ilaalinaya buu intay sumcadda waddankeega ku ciyaar lahay shan faras oo sayntu intaa la egtahay oo aad yaabaysid aan siiya buu dadkii ka tanay xilliga shaam ayaa la yaaban hanka ninka reer miyiga miskiinka ee beerada waxba haysa ee sumcadda waddankiisa la doonaya in aan dameer astaan looga dhigo marka wadaniyada dhabtii waa taa wadaniyada dhabtii ma aha inanta soo fadhiisatid halkan oo kale aad qirqeelisid guul baanu gaadhi dowladdii guul bay gaadhi dowladdu waxa weye saalan samaysa oo been cada waxaa la doonayaa in ummadda soomaaliyeed xaqiiq lagu dhaqo soddon sannadood ayaa beeni socon weyday haddii dhabta aan laga hadlin oo aan la taaban nabarku meesha uu yahay waxa weeye waxaasoo harwaay nolol iyo naf iyo waxaan la akhriyayo waa iska tidhaabidha waan ka gudbi doonaa arrin kale oo saddex aan u qeybiyey ayaan kuusoo gudbinaya saddexda waxaa laga yaabaa runtii waa arrin dee kaftan ahaan aan u sameeyey laakiin macna samaynaysa waddanka soomaaliya saddex waddan baa ayaa u bahoobay inay qabsadaan oo challenge loola lu ka dhexeeya waana khayraadka waxa la isku dilay waayahay oo waddamadee oo maraykanka waa ingiriiska iyo turkiga saddex waddan meega haysa xiise gaara ay u hayaan saddexdii saddex kalaa sii dilaalayoo dheeftii ay nimankan heli lahaayeen way rabaan xoogaa inay kasii tuujistaan waa carab saddexduba waa imaaraadka carabta waa sacuudiga iyo qatar waayahay saddexdaasna waa dilaal hoose
صدح لي عرب ها أي صدح دواء أفريقاني ها أي هذول السيد لايان ويدونيا إن هيو حوا دافتا أي هران أي وكينيا كينيا يوغاندا يوغاندا إثيوبيا إثيوبيا أنت سمر كده الآن ها أي مامو صومالي كسم اسمه ها أي ينضم أي ما جا عمامو لدودا أي ينك سي توتشستان سومالان سومالان بوتلان بوتلان يتشبلان يتشبلان بس توتشستان أي سي توتشناي أي صدح لودي ها أي ميدولبا ها صدح كم بدي أي سي توتشستان أي سومالان صدح رير وكليا كليا أي دوني صدح صندوق إن كليغود أي سي توتشستان هي أنت كانس ماشي دوال كنت قلنا أنا نورامبا صدح هاس وصدح هذا حبرود هاس ده حبرود يا وحوية حبر أول حبر أول حبر تعلو يا حبر يونس يا حبر يونس أنت كله والروتي والروتي ويا مركز تقبلت له صدح أي أنا دون إلى صد الصنوي يكبرنا كل قدم والله صدح هذا روح على سكول هذا محمود سليمان محمود سليمان عمر إسمان سليمان عيسى عيسى ها صدح هذا سيد تشيني أنت كله والروتي والروتي شو بالله شو بالله مركز تقبلنا ها صدح بعد دونية إنه والله أنت كله أي جود كرداء جود كرداء مريحان مريحان وبعدين وبعدين يا هرتي يا هرتي ألقاه صدح ما يعرف صدح ويا دتكي علماء هاي الدين الإسلام كجانت كواي أي أنا صدق على صوغ الشيوع صدق بعيا تو توجستي على الإسلام على الإصلاح هي الاتحاد هي الاتحاد صدق على صدق صدق بع أي الصومالي صدق الصندوق أي كسرتي كسرتي إذا أنت صدق على ربح يرا وحقاً يعني أنا أقول هندري يس أي اللي سيسي تشيدني ويا أن وحن دولنا ودولة فرع كائن مركز كدولنا موقف كي نحن حاد كها قدر إيه إمارات ها وشقين واي هاي مرات يبدين عن إثيوبيا الصمري ها وحمعني أي نقولنسا ها إن إمارات كي عرفت أيكون جوليستي أيكون جوليستي أيكون في عنك قادي هاي وحكوا يظن المقام ها كارنتي أي حيسينيسي دولة فتراركو أي دسك الصومالي فرتو في قصي قدر ها قدر تشوان سنكرة ها وليوم يكين الصومالي واي محمد واحد مركب لهم قوبي هاي أن وحن كنا صرينا أرن إيه يا سياسي هاي من أن وقت جاي كتشوي أقول كتشوي ما شاء الله يلا هذا على هذا على هذا قل مدوب أو ده كله من علماء أيام ما كره حبابي نبي أمان وكده نوع لعنت الله تمني بقول لك ها إنه سلا إجنور تداوم يا منتهى القلب يا بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوار الدنيا يا قاسي الحزبي بالحزب يا حسبي وكاشف كربي في حال وحسبي يا بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوار الدنيا يا اسوة الاسلام يا عصمة الاسلام بدل لمن اثنى يا دائما اسري يا بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله هنون بعد ذلك بأوغو سوغن بولي هيدوك يحجوين هنون كأهري وعرعب وايه بلنكا علمدو إن إلقارا ايكو ايقان او عن دير دلنتي لما تشرح باري ايان ايه ودينينا واساس وايه ايه سينا الله سعرنا كل يساقب بقول يسدح يستيتنكي وحل لما تانيه اللي بمقالو أو صوماليا كتر سنة وحوي اللي بمقالة أو كتر سنة من الصومالية من UK أمريكا ومقالة بورمي ومقالة هيلون لايرا هذا وضنك إنجليز من UK كتاب أن لبدا المقالة أيام مطانها أو حريد قولنية لهانشري حريركي أيا انتي دي أي صوماليا بربورتي سيكل أيو سبدلي أن إمك حلقنا نشوفنا. ها. ما يرد الصوماليان. ها. نحكم إذا. ها. أي دون إني إنجليزكا في زيارة قاطان. ها. أو أي كقاب جلان أن هيلن. هيلن. أو يوكا كوتا الله. ها. متعنيت عرنتي بورمي. هو أساس. مركز هيك بورمي. ها. وحقه هاي إني يوكا تكال ماشي. ها. إلى لبب مجالة بقى. ها. حليل بالليل. صح. إمك هو دكتور سيمبول. ها. وحب متعنى الله تاعي. أي ثينك جيبوتي. ها. مقالك تبوت بيه يسان بول هل كان شوكنا منيابلس يليهن
بوساسو سياسو كده اي دغموين ادوك كترسني اي خرير قالوا لي صح وياه مركا بوساسو يوحا متانا بين المنيابلس دول الفدرالكو وما صدر كرت عيد مركا وين بوساسه كي ماده حتى قالوا يقال خايله كي ماده ما وين نينك ايمانيا امك نحن بايس ديارنيا او لخ ميلود ككل ايمانيا سومال او هيلنتغي مركا تاس وحي ku tahay dabarjab reer boorame xiriirkii labada magaalo ee xirnay boorame ah waxa arta ka hadlay xil dhiban laga soo dorto golaha deegaanka boorame oo la yiraahdo xil dhiban aynaan balma kor dadka in fahamsiino aan ugu reyn magacaygu waa xil dhiban xasan axmed aynaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada boorame saddex qodob oo muhiim aan rabaa inaan ka hadlo wariyaha awliyo maanta halkan oo qodobka uu horeeyo ka mid yahay waa arin madaxayga qaadi wado fujacsiil noqotay magaalooyinka dunidu way walaaloobaan waa la mataanayaa waxa la ilaahdaa twin towns baa la ilaahdaa yurub iyo afrika iyo eeshiya iyo wadamo farabadan weeyaan 1983 1989 ninka la ilaahdaa malcolm beach oo ingiriiskii ka tirsanaa ayaa waxa dhacday inuu walaaleeyay magaalada boorama iyo wadan reer yurub oo barwaaqo sooranka ku jira oo henley la ilaahdaa magaaladaas waxay socotay ilaa intaas oo sanadood boorama reer boorame iyo reer henley baa walaal noqday markaa nad somaliland iyo henley tamaa waxa ay ugu maqalaa dhawaan in ay rabaan inay baxaan oo ay fiisa soo diyaarsadeen 56 maayir ee jumhuuriyadda somaliland iska dabeeriga noocaas mina waa la caadiyeen war weydinkii lahaa oxford baan la soo walaalaynay oo maxay baa hargeysa la soo walaalaynay oo maayir xogeenka naga sheekeynayay ma taanayn tayadan maxaa idinku saliday waddii xishoos la yaba sanadkan waxaan maqlayay in looba duway duufaankii loo duwayba oo ayna xafladi dhacayn mataaneynta boorma ay la mataanowday magaalada henley ee dalka ingiriiska diciyaarmaha caalamka dhan baa og adduunka dhan baa og waddankii afrikada geeska afrika ku yaala magaalo yaro ku taala boorma la yidhaa iyo magaalo reer yuruba walaalowey oo mataanowbay wax xiriir soo jireen oo intaas sano socday inay maanta yidhaahdeen somaliland wasaaraddii arrimaha gudaha xubno ka tirsan baa qaaday 6 maayir ee magaalooyinka waaweyn ee somaliland dee aroono ma garanay wax loo jeediyay xini xaashidu ma arkaan waye sidoo la soconno berdhooyto xeebaha soomaaliya waqooyi galbeedka iyo waqooyi bari intaba waxaa ka dhacay duufaano xoog leh oo baabi'iyay dad iyo dunyada lugaya iyo baki meesha la yidhaahdo oo gobolka awl ka tirsan iyo salad ayaa ugu badnaa meelaha ay dhibaatadu gaadhay waaye maayirka jirta yaasino iyadoo wax loo wada qaybsado saamiga iyo sadka 4.5 oo la yidhaahdo wasiir wasiirada habka loo qaybsan iyo xilalku ha noqdaan 4.5 masiibooyinka ilaahay ku rido dalka oo iyana 4.5 loo qaybsan inuu dhaarto meelaha ugu xunxun ee wax ka dhacaan in dadkii la gaarsiiyo horta lama gaarsiin waanu daba geli doonaa laakiin iyadoo waanu soo gudbin doonaa golaha dhaqanka ee reer awdoo arrintaa ka hadlaya laakiin waxaa la doonayaa iyadoo lug haya iyo baki oo kale ay meeshii ugu darreyd ee wax gaara inay yihiin in la yidhaaha sometimes ceergaabo inta ugu badan la siiyo oo aanu zinaamina ka dhicin masiibana ka dhicin waxaa la doonayaa markaa in wixii adduunyadana waxay aragtaa somaliland ha noqoto puntland ha noqoto federaal ha noqoto wixii gargaari gacanta loo geliyo oo la doonaya in meeshii dadkii la gaarsiiyo dhibaatada gaadhay oo aan la gaarsiinayna loo geynayo dad suudan iyo tay gasha odayaashii dhaqanka balisna iyana aynu daawano waxaa halkan laga hadlaya waxa weye duufaantii ka dhacday dalkan gaar ahaan gobolka awdal ugu darneyd laba degmo
degmada Lugaya oo dhibta ugu culus ku dhacday iyo talabada degmada Bakii la wadaagaa degmooyin kale sida degmada Boon iyo Xariir dibaatadeedii baan ka hadlayn waxaan u baaqaynaa ummada ka soo jeeda golaha halka dadka halkan jooga waxa weeye golaha dhaqanka ee beelaha makaahi dhammaan iyagoo cid ka maqnay dareen baa isu keenay dareenkaasoo ah dhibaato way dhacdaa halkay u daranna in lagu horreeyo waa waajib halkii labaad ee soo raacaysa inaan weli la isdul taagi dareenka aan ka qabno xagga maamulka dowladda iyadaa hoggaamisa hay-ad iyo wax kasta wixii dalka yimaada waana waajib inay hoggaamisaa waa inay cadaalad ku hoggaamisaa waxaanu haynaa inaan weli muddo bil ah la marayaa dhimashada labaad meesha ay ka dhacday degmada Baki gaar ahaan bariga Baki inaan cid isku taagin lana tegin beer iyo bar iyo dad inta intaba midnaba waxaan markaa codsanaynaa in la simo dadka taasi waxa ku jeedaa dowladda maanta dalka ka talisa cidda labaad aan u baaqayno waa dadka ku abtirsada inta aan tilmaanay waxaan tegi doonaa markan Puntland. Ah, sanad socono. Ka fadhigi golaha baarlamaanka ayaa maanta ka furmay. Abdul Mahal Gas ayaa ka khudbaday. Khudbadiis iyadoo aan dhageysan doono qaarkeed ayaa wax uu ka hadlayaa in dagaalka tukara uu yahay mid hadii la ku riyahay diinta iyo dalka iyo dhaqanka uu farayo in ay dhulkooda difaacaan. Sax. That means in dagaalkaas oo dhaco sii socdo qodobo kalena wuu ka hadlay doorashooyin baa la doonayaa in la galo bisha January sanadka soo socda doorashooyinkaasi ayaa iminka kalfadhigan la furay guddoonka baarlamaanku wuxuu u ololeynayay baryahan oo dhan in muddo kororsi in waqtiga loo kordhiyo Cabdulxaal waana sababta keentay dagaalkan tukara dhinaca Puntland in muddo kororsi la sii korsado waa meesha uu ku bilaabay markii uu xukunka qabanayay lascaanood faatixo laguma qabsan iminkana halkii ayuu taagayay ayuu sii wadaa horta waxaan soo koobi doonaa marka ugu horeysa inta been iyo faan cabdiweli afkiisa ka soo baxday intii uu haystay ama uu hogaaminayay Puntland gobolka Sool wixii uu kaga hadlay bal aynu qaarkood isku daba xidhno socodka dimuqraadiyadda muddada aan madaxweynaha ahayna waxay dhammaanaysaa iyadoo la gaaray waqtigii qof kastaa dooran lahaa qofku isaga matali lahaa dhulka maqan walaalayaal dhulka maqan waa boo ku taal Puntland waa dhaawaca ku yaal qof kasta oo Puntland ku nool beel kama qabsan ee maamul baa maamulka qabsaday dhulku beel gaara kama maqnaa faatixa laguma qabsan faatixana lagu soo laaban maayo wixii siyaasad ku salaysan siyaasad baan ku maaraynaynaa wixii xoolo kaga maarmi waayana waxaa laga maarmaan in Puntland fuliso waajibkii loo igmaday ee dastuuriga ahaa waxaa dadka Sool Sanaag iyo Cayn lagu hoday haykal dowladnimo Puntland waxay ku fashilantay waajibaadkeedii dastuuriga ahaa waajibaadka kowaad ee dowladnimada Puntland waa inay difaacdo nafta maalka iyo sharafta muwaadinka Puntland dib u soo celinta dalka maqan waxaa lagu maareynayaa tala guud si mas-uuliyaddeeda loo wada qaato cid gaar ahna aan lagu hadlayn walaalayaal xildhibaanada sharafta leh musharxiinta tartamaya 2018 maleeshiyaad laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaawa ku soo qaadeen dhulka Puntland waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka Tukara ee ka sigtan degmada Lascaanood ee gobolka Sool waxaa xusid mudan in duulaanka maamulka Hargeysa uu ku soo aaday Puntland xilli uu booqasho rasmi ah Puntland ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladeynayo geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Puntland waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish duulaanka maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga Puntland waxay culayska saartay horumarka dalka iyo dubadiskiisa mana doonayn in ay daadiso mana doonayso in ay daadiso dhig Soomaaliyeed dowladda Puntland way ku filantahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda
حنا أشجع يا مملكة هرجيسة دولان كقصة قاعدين بطلان إن كلكم الدولان العواقب حمر إن هير الدولان جوابتكو هربون هذا بقى وحن شعبك في بطلان جدها يدبد دبا كور جلنيا إن أودي الجربان دفاع الدل كودا إسلام مركانا الجرب استعجان إذا ماذا دفاع بطلان سلو حقيقيو من لماذا يود الشركة بطلان شعب خان يدل هامبا dalkii oo maalba taaka-taakada ay soo qabsanayeen nimankan ee goona goosadka ahi in laga xoreeyo ee tukara kariya maahre ee dhulka ee taaka dhul oo buldan ay leedahay oo ogalaanayno dagaal haduu dhaco walaal khasaare waa dhacaya dad waa dhimanayaan dad waa dhaawacmayaan ee meesha deegaan lagu ma ciyaarayna waxa weeye dagaal ba ka dhacay haye ومانتو حب بارمكة كيري ينان كو حجنو بودان ايال مانتو وحان كتيرنا دقال مناها دقال كان لأينا كسو قاضي ملا مدى كوي آن هوري اقري كيرني وامد سامين كوري دين تينا دل كينا كيرتان كينا يدولة نمدينا ودقال دعفي ودقال دعفي أنشح السوبان سومالي نمدى iya char nimada Soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo sirnacay mudanayaal gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cid iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka Sool ma aha weel lagu dowrsado oo hargeysa mushaar looga raadsado tabo haysa tawud misaa sadaxad waxaan ogeynaa isaga oore one man one vote haddii dhic weeydo 2019 ka ama sanadka 2019 ka bisha January abdul rola meelad xuma qalba xuma qalba alla iyo waxaan keenay been baan wadeba soo taalana walaan dawalna ciliya haddii 2019 ka January bulla ay ka dhic weeydo doorasho ah one man one vote waxa weeye juhdigi iyo balanqaadka abdulli waa khasaar annagu waxaan rabnaa waxa weeye inaannu ka tagno legacy legacyna waa insha Allah halka abdulli waxaan hubaa inay ku xigi doonto mustaqbalka hadii eba wado inuu gaarsiiyo isaga oo leh waxa suurtagal weeyday duruf awood in doorashadii aynu qabsano xilliga sidaas daraadeed xukuumadda laba sanadood Allahu sidar haye tan wax sugeen taas wax sugeen waaye haye aan tukarak ayaa dhinaca Puntland baan sheegney wajiga ay ka leedahay oo ah muddo kororsigaas in ay dad badan u dhintaan waaye dhinaca Soomaaliland ayaa iyana waxay ku socdaan in aqoonsi iya atraf lugu heli karayo hadii xuduudo ay sheegeen la gaaro weena tabarina marka atrafkaas iyo muddo kororsiga waxa u dhintay 120 qof in ka badan waxaan u dhiman doona inta labadeed hadii aanay aqliga ka shaqeysin labada dhinac oo aanay nabad qiimaha ay leedahay iyo nafta binaadinkii nabad ay leedahay iyo aakhiradooda hadii aanay u tashan oo ay u dhimanayaan ixtiraaf iyo muddo kororsi oo adduunyo koobana iyana dheefteeda ayay leedahay way heli doonaan waayahay intaana intaa ayay ka bixi doonaan magaalada Baydhabo hadii aan ku geeyo hal wiil ayaa lagu dilay oo dawaarle ah ma harqaala soo shaqadiisa gudanaya ayaa niman askar u yimaadeen dibadda xabad ayay la eegteen hooyadii iyo walaalkii oo soo baxayna laba xabadood bay laqsiyeen taasi oo ku tusaysa in shacabka ugu tumanaya iyada awooda iyo shaarka dowladnimo la isticmaalayo dibadda arintii ayaa ballaaratay laba beelood ayaa isu soo saftay saldhiga bari ee meesha la ilaado Baydhabo oo qaarkood ay halka ku ciid ku soo urseen labada beelood oo Laysan iyo Xariin la kala ilaado Xariin iyo Laysan ha Xariin Xariin ha ana reer Baydhabo aan jiray marka labadaba waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo dagaalka kala gaaro oo cidda hadii jir ku sharaf dhac maartay ku tagrifaleysa aan xoolaha dawladda ama ummada abiisgareynaysa oo dilaysa oo bahdilaysa in laga qabto ayaan leenahay xukuumadda ama maamulka Baydhabo waa saasi waayahay Jubbaland
baa ku geenaya dulmi xun baa ka jirta meeshaas inkastoo warar badan aan laga helin oo meesha meel iska oodan ay tahay haddana dadku waa dad aan loo ogolayn in haddii ilaahay ku riyay ay hadlaanba in wax laga ogaado tababarka waxa siyaasiga bleska Jubaland ayaa dadkii dusha ka maraya oo beera ka qaadaya oo guriga ka qaadaya oo xidhaya oo fariimihii ay madaxweynaha u direyeenna dadka dhibani aanay cidin gaarsiin karin innaga ugu dhow yaasino oo axmed madobe gaarsiin karayna fariinta inta dulman isagoo madaxweynaha ma ogaan karayo waxa gudaha meesha ka jira badankeeda qaar ma ogyahay laakiin ma ogaanayo inta haddaba maratay ku shaqaysanaysa shaarka dowladda iyo magaciisa ee ummaddii kala dilaysa waa in loo soo bandhigaa bal ninkan odayga aynu daawanno oo nin miskiina oo qoyinka iskaashatada xamaalinta ku jira oo لوحد قدبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو كعبانينا إذن كجبلان قيبا كميدا أو بوليسكا أه أو رولكيني أنغو حماليغا إسكاشة تدا حماليغا حماليدا وإسكي رغوليدا وحنو كعبانينا رولكيني أنو كلبحني أنغو أنو علاشاك قدرني أو أنو سميسني أو أنو هكاك سنو أن ربنا عرورتين أنو أولسنو arrintaani wax laga qabto ayaynu ka codsanaynaa maamulka Jubaland waaye kelinka shanaad DDSI maxaa ka jira waxaa jira iyaduna wararkeedu iyana waa dadayeen Ethiopia waxa gudaha ka socda oo mararka qaarkood aad argagaxaysa ayaa dusha waxaad ka sawiranaysaa in wanaag badan ay ka jiraan maadaama aan dad chuuba aan laga lahayn boqol nin ama boqol qof oo Soomaaliya ayaa lagu dilay bishan June meesha lagu magacaabo Tuulo Guuleed dadkaas waxay dhammaantoodba ka tirsan yihiin beel lagu magacaabo Geri beesha ayaa leenaya qowmiyadda Oromada Maleeshiyad Oromo ah iyo dowladda federaalka Oromo ugu jirta oo hubaysan ayaa tuuta u soo gashatay dhibaatada marqooda ayaa ilaa 300 oo dhaawac ah ayaa la isaag dhigay ilaa in ka badan 25 tuulo oo dadkaas ay lahaayeen ayaa dabka la saaro la gubay macbeerahoodii dadka waxa saa lagu galay waxa weeye arrinku Soomaalin iyo Oromo ayaa loo dagaalamayaa waa dul balaarsi Oromadu maadaama awood iminka xoog leh oo dhinaca siyaasadda ay leedahay ayay doonaysaa inay ka faa'iidaysato dhulka dabeetana beeshan Geri ay ka qaado dhammaanba dhulkeedii dadka la laayay ee boqolka qofa iyo 300 ee la dhaawacay ee isu kaashadeen sidaan sheegnay maleeshiyaadka Oromada iyo Oromada federaalka ugu jirta cid u soo gurmatay waa la isku sii daayay dabeetana dushaa laga maray inkastoo isdifaaceen itaalkoodii liipolis yaasino oo kilkama DDSI ciidankeeda umay gurmeen ma ogeyn meesha waa la ismaqlaya jinacsana ayay joogaan meesha waxbay isma jiraan 40 kilometer 20 kilometer baa lasii jiraa hase yeeshee looma gurman nimanka odayaasha gurman ma helin marka lii boliis ilaa kuwii Oromadba way gacan bay siinayaan haddii ayna xitaa gacan siinayn dee dadkii u hadla u qeyliyo nabad u keena ilaa idinka mas-uulka ah laakiin haddaba waa mustaan waxa weeye waxaan la qabnaa Oromada inay dadka laayaan lii boliis waxay ku maqayn tolo marka ma fasax bay ku maqayn waxay ku maqayn waxay xidhaan ciyaar yar oo dhalinyaro 20 jir iyo 30 jir ayaa ilaa dadka guriyaha inta lagu galo ayaa la leeyahay dad mucaarada ayaa la socota maaha ayaa laabta kala socota niyada loogu yeeray marka inankiiba hooyadii horteedii horta lagu joogsanaya oo qori dabada la dhacaya isagoo dhaawaca ayaa jeerka lageynaya marka marka lii boliis halkii kuwa ka difaaca ilaahay la leenaya boqolka ayuu ay mas-uulka ka yihiin ayuu ku wada jigjigay qabri bay wax joogay ay dusha ka marayaan socda maad garan markaasaa telefishinada lala soo deyna haddana horumarka aynu gaadhnay halkaa ka daawad laakiin arrimaha dhaantaasa socda waa dhaanta beena oo khiyaari
oo umada lagu jeedinayo arrimahaas oo dhan ayaa iyadana ka jirta. Waxaan u soo jeedinaynaa maamulka DDSI in ay saxaan oo ay dadka ka dulqaadaan culayska iyo dhibka ay dadkooda u geysanayaan oo ay la tartamaan maamulada kale ee qurumaha kale oormada iyo tigreega iyo kelinadoodu horumarka ay marayaan. iyo wax meesha ka jira iskuma samaynayaan iyagii baaba dhun bawaars u socda iyo inay wax kala helaan iyo ummaddoodu sii ballaadhiyaan adigoo markaad kuwa ay kuhoos noqotay goormaad horumar gaarsa barnaamijkeeni maanta yaasiin intaasi ayaan kusoo koobay. Sida iyo nabadgelyo.